dab xooggan ayaa ka kacay mid ka mid ah suuqyada magaalada Laascaanood, waxaana u soo gurmaday shacabka magaalada. Dabdamiska dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa qayb libaax leh ka qaatay, sida uu sheegay maayarka degmada Laascaanood iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada. Markii salaadii duhur lagu jiray ee jimcihii, waxaa dab ka kacay magaalada Laascaanood suuqyada mid ka mid ah, halkaasoo dab xoog leh ka kacay. Dabkaasi kolley khasaare nafeed alxamdulilaah intaan ognahay ma geysan, ee wuxuu geystay khasaare ah mood, laakiin wax nool muu geysan. Insha allah ilaahay wuu nagu guuleeyey in dabkan baktiino. Annagoo adeegsanayna dadabiska dowladda hoose, waxaan aad u mahadnaqaynaa shacabka magaalada iyo booyadaha magaalada oo nagala qayb qaatay muxuu ahaa hawsha deminta. Dowlad hoosoaan Laascaanood waxaad la socotaan lixdii sano u dambeysay inaan haysanin dandabiskaasoo magaciisa u bixinay Barakaale oo meel kastoo magaalada gubata si degdega ku gaadha kuna dembiya. Markaa ganacsatadan waxaan leeyahay muxuu ahaa war ganacsatoy u soo jeedinayaa inaynu dandabis labaadna ku darno iyo booyadii, inagoo iskaashanayna kulli magaalada magaaladeennii dadweynaha. Waxaan leeyahay wadooyinka iyo sandaqadahaas ku cidhiidhaysaan, dee marka dab dhaco intaasoo khasaaraha baa imanaya. Waa waxyaalaha haddeer aan u dalabnay inuu yimaado toombaleenkii oo nagama mahadnaqayno madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo wasiirka howlaha guud. Insha allah wiiga soo socdana hawshu way bilaabmaysaa. Wax laala wixii sandaqada waa la duminayaa ee toombaleenka waanfaqsanayn. Magaaladana wadooyinkeeda waa la furayaa, toombaleenkiina waa la samaynayaa. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa isu socodka gaadiidka. Maanta haddii dab kaco, ilaahay amarkii maanta intaasaan soo gaadhee malaayiin doolar baa lagu waayayaa. Marka waanu furanaynaa, qof walba daartiisu ku ganacsanayaa, sandaqadahana waa la qaadaya haddii la idmo. Maxamed Sheekh Alle, SAAK TV, Laascaanood.